Haddii aad ku cusub tahay channelkayaga, fadlan taabo subscribe, like, amba share si aad noo taageerto. Dameerkii iyo haragii libaaxa. Maalin isaga oo iska lugaynaya, dameerkii awale wuxuu arkay libaax. Markuu ku soo dhawaaday, wuxuu arkay inaanu dhaqaaqin. Qoyn yar ayuu la hadlay. Libaaxu, ma fiican tahay? Laakiin libaaxi uma jawaabin. Markuu sag taagay, wuxuu arkay inuu harag libaax yahay. Ugaarsade ayaa meesha kaga tagay si uu u qalalo, ayuu is yiri cawaale. Wuu gashaday haragii. Biyaha baliga markuu isku arkay, wuxuu yidhi, libaax run ah ayaan u eegahay. Isaga oo huwan ayuu socsocday. Markuu xaafaddii u soo dhawaaday, wuxuu arkay ninkii beeralayda ahaa oo ku soo socda. Ninkii beeralayda ahaa wuxuu eegaa inuu baqanayo. Markuu soo dhawaaday, qaylo ayuu bilaabay. Cawaale ku qayliyay. Libaaxow, tag! Halkan shaqo kuma lihid, ayuu yidhi. Cawaale wuxuu ka fikiray inay fiicnaan lahayd hadduu dad meel kale joogana ka nixin lahaa. Wuxuu tegay tuuladii. Waa laga wada cararay. Ninkii beeralayda ahaa oo soo dabagalay mooyaane. Awaale siduu ugu farxay in laga wada baqay. Codkiisa ayuu sare u qaaday oo qoslay. Markaasaa ninkii beeralayda ahaa gartay inuu dameerkii yahay. Wuu u yimidoo xoogu dilay. Naxdintuu dadka ka nixiyey aawadeed. Murtida sheekada ku jirta maxay tahay? Dar fiican way qarin, laakiin erayada nacasnimada ah way ka shifaan doqon. Haddii aad ku cusub tahay channelkayaga, fadlan taabo subscribe, like, amba share si aad noo taageerto.